guul baynu joognaa anigu waxaan usoo kacay marka koowaad inaad idin raahdo hambal iyo hambal iyo hambal iyo reer sanaag reer ceyrgaabo waa guulaysateen waxaatiin lafdabartii wadaniba tihiin ee uu ku dhaato madaxweynaha musharaxa ah maxamed cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro halka uu ku dhaato waa ceyrgaabo number one iyadoo uu somalilandmaysen hambal yaan idiin ka sidaa qodobka labaad waxa weeye barnaamij baynu leenahay xisbiyadu wax isku dhaafaan waa barnaamij barnaamijkii kulmiyo horeynu daawannay waxbarashadiisii waynu aragnay caafimaadkiisii waynu aragnay waynu aragnay siduu u maamulay arrimihii milatariga waynu aragnay dhaqaalihii waddanka siduu u maamulay waynu aragnay cadaaladdii siduu u maamulay waynu aragnay wayn waxaasoo dhan waynu aragnay buugga uu maanta sawirada ka buuxiyey inaanu ka bedelleen buuggii horena way noo muuqdaa maanta waxaynu haynaa maxsuulkii toddoba sano shaqaa uu soo qabtay kulmiye doolarku wuxuu marayaa toban kun buu marayaa nolosha maceeshadd wax maraysaa halkii ugu sarraysay bay maraysaa hantidii qaranka meel fiyow oo jirtaa ma jirto ciidamadii waxay marayaan in mishaarkoodii uu doolarkii ku kacay oo ay gaaj haysa bay maraysaa wuxuu marayaa cadaaladdii qaranku waxay maraysaa garsoorayaashii qaranku inay ololaha ka qayb qaataan bay maraysaa waxay maraysaa kala dambayntii iyo dowladnimadii in wareegtadii madaxweynuhu ay shaqayn la'dahay waan ka xumahay anigu odaga abtigay wax badan odhan maayo halka aad looga hadlayey laakiin waxaan leeyahay briis ilaali waxaad ilaalisaa wareegtadii madaxweyne axmed maxamed maxamed siilaanyo uu ku mahadsanaa uu soo saaray ilaali wareegtadaasi wareegtadaasi waxa ay odhanaysaa ciidamada qaranka shaqaalaha qaranka hantida qaranka dhammaan way ka madax bannaan yihiin tartanka ay ku jiraan axsaabtu waxaad arkaysaa in kulmiya maanta uu isticmaalayo hantidii qaranka in shaqaalihii qaranku ay ku jiraan ololihii oo cad oo nahaynaa waxaad arkaysaa inay ciidamadii suxun u isticmaalayaan waxaad arkaysaa inay lacagtii qaranka ay boobayaan maxaad u malaynaysaan maanta in bajetka kulmiye loo hakiyey maxay u tegi waayeen taageerayaashii kulmiye shalay beerta xorriyadda ee hargeysa miyaa taqaanaan waxay waayeen cid la hadasha iyo cid ay la kulmaan midna way waayeen waxay la kulmeen askari korneel korneelku cidnuma joojiyo wuxuu yidhi adeer beerta taga haddaad tegaysaan haddii kale idinkaa yaqaan dadku markaa beertii may tegin waxaanu inagu iibinaynaa haddaan waddani nahay barnaamij cusub baan iibinaynaa barnaamijka cadaaladda iyo horumarka iyo ii sheeg waxbarashada noocyadeeda kala duwan iyo caafimaadka iyo sinaanta iyo ictiraafka iyo waddo wax waliba ay ku dhan yihiin waanu caddaynay qaabkaan u dhignayna waxa weeye uu ka muuqdaa barnaamijkeegu barnaamijka waxa weeye waa rajadii soo celintii somalilan rajo soo celinteedii weeye hadallada aan meelna ku jirin een micnaha lahayn inagu ka jawaabi mayno waxaan jawaab lahayn baa jira marku hadduu u boodo meelaan looma joogin waxa weeye hadalladaasi jawaab ma leh heer somalilan baa la yidhaahdaa horumarinteedaa laga hadlayaa waxa weeye musharaxaanu wadnaa waa nin nabadgelyo waa nin horumar waa nin degan nin naxariis iyo wanaag lagu og yahay weeye bal u fiirso xubin walba iska casisho xubnigan xisbigan waxay tidhaahdaa cabdiraxmaan waa nin wanaagsan iyagaa afkooda ku qira iyagoo xisbiga ka tegey miyaa maqasheen kuwa kulmiyo ka imanaya iyagoo le muuse waa nin wanaagsan ninkaanu haddaba iibinaynaa been maaha waxa weye waxaanu iibinaynaa madaxweyne qarankan xambaari karoo dhaba baynu iibinaynaa isagaana la kala dooranaya madaxweyne maanta la kala dooranaya madaxweynaha shalay suldaankiisii laalaadsaday ee somalilan oo dhan ay lahayd dhig war dhig suldaanka dhig suldaankii nasiib darra maanta uu ordayaa wuxuu leeyahay waa adeerkay cod soo siiya laakiin waxaan idiin sheegayaa dalkani qabyaalad ku shaqayn kari maayo dalkan wuxuu u baahan yahay in qabyaaladda laga baabi'iyo wuxuu u baahan yahay in horumar loo keeno wuxuu u baahan yahay aragti cusub inaynu keenno ayuu u baahan yahay waa ogtihiin waddada ceyrgaabo xisbiga hogaamihii ayaa ku jira oo dhisay shalay ninkii u jawaabay lahaa anaa dhisay miyaan xaabadii lagu lahayn miyaan biyihii lagu lahayn miyaan daamurkii lagu lahayn miyaan hantadii oo dhan lagu lahayn cali haddaba waxaan leeyahay adeer heedhee inaad halkaa taataabato ma ahayn waanu kaalahan weyn waxaan islahayn waxba ka sheegina laakiin reer sanaag waxaan idin bishaaraynaynaa dad kale deyntaasi way go'aysaay waa loobaayo dadku ku jaraya
labo weeg baa u haray kadibna daaqadu ka baxayaa annaga aad isiin doona oo deesa aad isiin doona haddii la hayaado oo bixin doona fartiina noogu hiiliya waxa weeye haddaa fartiinana siisaan hantidiinna waa helaysaan waddadii waa ladiin dhammaystirayaa wanaaggii wuu sii soconayaa haddaa fartiina khasaarisaan hantidiinina heli maysaan sidaa hadda waddada loo baabiiya qalanka loo baabiiya baad noqonaysaan ilaahay ay naga badbaadiyay shartooda waxaan insha allah waxaan noo rajaynayaa guul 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 adeega